qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Midu, gaar ahaana degmada Gaalkacyo, ayaa soo jeediyey in laga shaqeeyo bilicda, gaar ahaana wadooyin waaweyn loo sameeyo magaalada Gaalkacyo. Allahu naxariistee wariye Jamaal Faarax Aadan oo ka mid ahaa wariyaasha gobolka Midu, gaar ahaana degmada Gaalkacyo, ayaa horey waxa uu soo jeediyey in degmada Gaalkacyo loo sameeyo wadooyin waaweyn, kuwaas oo uu sheegay in ay u baahan yihiin shacabka Gaalkacyo oo baqaya inay ku cararaan, sida uu hadalka u dhigay. Qorshahaas ayaa dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo xilliga kan ay hirgelinaysaa, iyadoo ay sameeyeen wadooyin gudaha magaalada Gaalkacyo cusub, kuwaas oo la falayo. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee ah kusimaha duqa degmada, Maxamuud Cabdinuur Aadan Dalab, ayaa ka hadlay dhowr waddo oo laga sameynayo gudaha degmada Gaalkacyo. Waxaan wadnaa maalintii shanaad ilaa 58 waddo oo xirnaa, oo qaarkood ay ka dhisnaayeen barkado, suuliyaal bannaanka ah, xeriyo ari, qaarna ay ka baxeen dhir, ayaanu furnay ilaa hadda. Insha allahu tacaala waa la sii wadi doonaa. Waxaan gaarsiin doonaa xaafadaha magaalada Gaalkacyo in wadooyinkooda ay noqdaan wadooyin ee dadku mari karaan, suurtagal ahna in gaadiidka iyo shacabku ay isticmaalaan. Halkan aan taagannahay waa masaajidka Alhuda, koonfurtiisa, aaga Obeg iyo xarfe Spare Party, iyo meeshii ay ahaan jirtay xoogga korontada Gaalkacyo. Waxay ka mid ahayd meelaha biyo fariisidka ah oo xilliga roobku doo biyuhu fariistaan, iyada iyo Kamaaluddiin iyo santarka xaafadda Israac hore. Intaasoo dhan waxaanu dhignay carakaawo. Waxaa ka socota shaqadii kala bixinta iyo rushaynta iyo garaacidda. Waxaan u diyaarinaynaa in meeshaan aysan biyo dambe fariisan, haddii Allaha waddal ogolaado, suurtagalna ay noqoto in muxuu ahay toole ay gaadiidku isticmaalaan si qurux badan. Waxaanu ka dhisaynaa wadooyin caratuur ah, haddii ay awoodda dhaqaale noo saabaxdana, insha allahu tacaala inaan laami saarnaa ayaa qorshaha noogu jirta. Laakiin hadda shaqada aan wadnaa waxa weeye godadka inaan buuxino, leefalgarayno, garaacno, biyeyno, u diyaarino in gaadiidku isticmaalaan. Qorshahan waxaa la yidhaahdaa bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo. Qorshaha bilic soo celinta Gaalkacyo wuxuu ka kooban yahay furidda wadooyinka xiran, jaridda geedka loo yaqaano garanwaa.